أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند دادك باش عبكر إرقيني دينا نمهد عليو ومهد سنتيين ورا ريال مسؤولية هاد سارتان نجي قوتا الله يقلي وعن ربي دمان تينينا وجيقي عرقتانينا فرح سنة sida aan balan qaaday maalinki aan ka soo degay gaalkacyo kursiga insha Allah ta'ala waa tartan wa calaf qofkii ilaahay u calfo ayaana muxuu ahaa ku fariisan doona adeerkay waa u hambalyeeyay markana waa u hambalyeenaya insha Allah ta'ala waana la shaqayn doona hambalyadaas macnaheedu maaha in wax kasta ah sida ay u dhaceen ay sax ahayd ama aan ku qanacsanayn laakiin waxay ahayd talada ugu fiicnayd oo xusay kartay ama ku wajahnaan kartay dadka kursigaani uu matalayo hadii wax qaldameen cidda qaldameen ma aha dadka kursiga uu matalayo hadii ay wax qaldameen ma aha cidda wax qaldameen dadka tartamaya oo qof kasta ahi muxuu aha sida uu arko wax ku raadin karo ama uu muxuu aha intii yaani uu arko inuu ku guuleysan karo uu ku dadaalo sidaas daraadeed waxay mudan yihiin dadkaasi in laga shaqeeyo midnimadooda waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo wadajirkooda waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo horumarkooda ma mudna in loo ciqaabo waxaanay iyagu gelin ama iyagu aanay ka shaqeynin marka sidaas ayaan u go'aansanay runtii muxuu ahaa anigoo dhammaantiin idin matalaya oo afkiina ku hadlaya maadaama aan shaqada wada lahayn in aan aqbalno kuna shaqeyno waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo haweenka gaar ahaan dadka kursigaani uu ka soo jeeday ee sida gaarka ah aniga ay la shaqeynayay ee iga aqbalay muxuu ahaa aragtidaas aan soo jeediyey waxaan kale u mahad celinayaa dhalinyarada soomaaliyeed ee halkan joogta ee meelaha kala duwan ka kala timid waqooyiga gaalkacyo iyo koonfurta gaalkacyo iyo cadaado iyo dhusamareeb iyo muqdisho iyo meelaha kale ka yimid aada iyo aada ayaad idinkuna u mahadsantihiin walaalayaal garab istaagiinna waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasaddu kama bilaabato xildhibaan kumana dhammaato xildhibaan wax ka weyn ayaana hor yaalla waxaan u baahannahay inaan isku duubnaanno inaan wada shaqayno inaan ka wada shaqayno waxa soomaaliya u wanaagsan xildhibaanadu markay soo ururaan waxay tegi doonaan muqdisho insha allah waxaana laga sugayaa in ay doortaan madaxweyne idiin adeega qalbigiinna ka tarjuma dalka iyo dadka soomaaliyeedna mustaqbal wanaagsan u horseeda insha allahu tacaala natiijada muhimka ahi waa taas shakhsiyan aniga waqti badan ayaan usoo shaqeeyay dowladda soomaaliyeed darajooyin kala duwan haddana insha allahu tacaala waa usii shaqayn doonaa meel ay shaqadaydu ku xiran tahay ama ay ku go'an tahayna ma jirto dadka shaqada dusha ka bilaabay ma ihi muxuu ahaa xirfad ayaan ku bilaabay darajooyin kala duwan ayaan maray waxaan rabaa marka inaan insha allahu tacaala idiin xaqiijiyo inaan sii wada shaqayno galmudug inaan waxa u wanaagsan mustaqbalkeeda ka wada shaqayno wixii aan u qalmin ee aan munaasib u ahayna aan kala dagaalanno oo aan iska kaashanno qaranka soomaaliyeed inaan wixii u wanaagsan ka wada shaqayno wixii aan munaasib ahaynna aan kala dagaalanno aan u midowno marka tartanka kuraastu socoto waa badan tahay muxuu ahaa isriixriixa iyo waxa la xiriira waa wax wanaagsan xumaan ma aha waa wanaag marka dhammaantiin aada iyo aada ayaad u mahadsan tihiin habeenadii halkan aan muxuu ahaa joogay waxaa runtii farxad ii ah inaan bartay dhallinyaro aada u badan oo aqoonyahan ah oo meelo kala duwan ka kala yimid oo wiilal iyo gabdha ah oo isku dhex jira insha allahu tacaala ma noqon doono qof xilliga uu kursi raadiska yahay keliya yimaada gaalkacyan kusoo noqnoqon doonaa dhuusamareeb baan iman doonaa magaalooyinka kaleoo ka timaadeen baan tegi doonaa waa iskaashanaynaa fikraddeenna iyo xooggeenna iyo aragtideenna ayaan midaynaynaa insha allahu tacaala intaa kasoo kow waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka soomaaliyeed sababtaan u raadinaya waxay ahayd aragti baan ka lahaa aragtidii aan ka lahaa kama tanaasulin
وحنا من سنة هي ولينا عن هايستو ودي قوين هي فرصة دو أنا ركتدا سكو سعود سينكر وايقا قو أنت هاي ركتدا سينا شقيسو إن شاء الله تعالى صاحب بضن أو إلى أركتيا أيا فردية بارلمانكا أو أنكو فرح سنة كوكلا أستاذ وكالتا نوارجين يا إنا يمادان داد بدن داد بدن او ايلا تهي انك مغناشهيغ بارلمانك او باجين دونو عرقتدا ان بارلمانك كالهانا وحان ليا واد ريونيسا ان شاء الله تعالى عرقتدا سوي فولي دونتا ميت سومالي كفر حسايي نغو دونتا انيغ اي ساحيب بدا كاليتو اي هل كان فردية اي محو اها سامين تا كله سياسة دا سومالييد اي دادك بارلمانك كجيرا aragtidoodu ma qallali doonto way qoynaa doonta wayna shaqeyn doonta waxa insha Allah ta'ala u wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee aan rajaynaynaa way iman doonaan waxa u xun dadka Soomaaliyeed ee aan la dagaalamaynaa way dhamaan doonaan insha Allah ta'ala marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay iyo aqoonyanka Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay ee muxuu aha qaar badan oo kamid aan iska warqabno ee fikrad wadaag iyo aragti wadaag aan nahay waa ku filan yihiin shaqada waxa kale oo ogaataan siyaabaha loo nooleeyo aragtiyuhuna waa badan yihiin siyaabaha loo filiyaana waa badan yihiin wax badan oo maanta Soomaaliya u wanaagsan waxa qabtay dad aan ka tirsanayn baarlamaanka oo baarlamaanka banaankiisa ka qabtay khataro badan oo Soomaaliya laga badbaadiyay waxa ka badbaadiyay dad aan baarlamaanka ka tirsanayn ama aan ku dhex jirin sidaas daraadeed qofka ay la tahay hadii hebel kursiga fariisto in uu ay u sahlanaanayso inuu wuxuu sameeyo hadii hebel ka maqan yahayna ay muxuu ahaa yani ka saareyso meesha in wax wanaagsan oo la qaban lahaa aan la qabannin taasi tu sax ah ma aha tu shaqay doontana ma aha insha Allah ta'ala dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul dowladnimada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar dadka reer galmudug waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo waxaan u rajaynayaa in ay ku noolaadaan wax u qalma inay ku hoos noolaadaan insha Allah ta'ala dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka